madaxweynaha cusub ee dhawaan la doortay ee dalka Gambia Aden Barrow ayaa dib ugu laabtay darkiisa si uu hoggaaminta dalkaasi ula wareego. Dadweyne aad u badan ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Banjul. Barrow ayaa usbuucii la soo dhaafay lagu dhaariyay dalka Senegal kadib markii uu diiday Yaxye Jamaah inuu xafiis ka banneeyo. Hoggaamiyaasha galbeedka Afrika ayaa ku qanciyay madaxweynihii hore ee dalka Yaxye Jamaah inuu xilkaasi banneeyo toddobaadkii la soo dhaafay. Waxa uu hadda ku sugan yahay Gini, iyadoo ka bixitaankiisa caasimadda Banjul ay fursad u noqotay madaxweynaha cusub inuu si nabad ah dib ula wareego dalkaasi, maadaama hadda madaxweyne la'aan uu yahay. Kumanaan ciidamo ka socda dalalka galbeedka Afrika ayaa ku sugan dalka Gambia, iyadoona la sheegayo in xoogaa taabacsan madaxweynihii hore ee dalka Gambia ay ka mid yihiin laamaha ammaanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Gambia Aden Barrow ayaa waxa safarkiisa ku wehelinayay xogayaha galbeedka Afrika u qaabirsan qaramada midoobay, waxaana la filayaa inay wadahadal la furaan siyaasiyiinta dhalinsan madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Gambia Aden Barrow. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo joogto ah la yeesho siyaasiyiinta kasoo horjeeda.